kaliyo oo wuxuu ahaa Minnesota Wolverines ee uu haysto marka kulligeen u xandareen saneen ee jagadaan ka soo banaanaatay inaan u baahneen qof muslim ah oo aan adag inuu jagada saytno u fadhiisto ee aan aadan ku faraxsanahay dadkii inay kalsooni igu qabaan aniga ay go'aansadeen aniga tiraan booskiisa waxaad kursigan ku guuleysanaysaa xilli maraykanka dadkoodu ay aad u kala qaybsan yihiin isla markaasina muslim nacay badan u jiro xilligaas inaad guuleysato iyo waxa masiibaada wallaahi waxaan u malaynayaa guusheena inay ka turjumayso dadka in ay diyaar u yihiin wax cusub inay suubiyaan dadka inay diyaar u yihiin inay xusuustaan wadankaanayti inuu yahay wadan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhaweeyo waxaan u malaynayaa hata in dareenkaasiinta ku jiri doona dadka ay aaminsanaan doonaan in wadajir aan dad badan ku suubin karno in walaaltinimada ay muhiim tahay in annaga oo wada socono waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waxaad tegaysaa golaha kongareska maraykanka waad og tahay madaxweynaha dalka maraykanka gobolka minnesota u yimid soomaalidana si kulan u weeraray habeenka halkaas aad tagto madaxweynihii oo ka khudbeynaya fariinta ay dareyso fariin weyn dadka badanaa campaignkayga ku jiray waxay dhihi jireen inta keliya aan xiisaynayna waxa waaye dadkii uu isku dayay waddanka in uu ka joojiyo inay imaadaan oo hadda noqonaayo dadkii sharciga asiga kasoo dejin lahaa marka intaas inta keliyaan u malaynayaa inay ku filan tahay It's an exciting night. It's been a really amazing journey. We've had really great opportunities to have a conversation across the district to really talk about what direction we wanted to take our country. And tonight, throughout, not only in my race, but throughout the country, people are choosing hope over fear and unity over division. And it's a really exciting opportunity in a time when Somalis are on the Muslim ban to be sending a Somali refugee to Congress. Minnesota is sending a clear message. And it's an exciting and opportunity. Ilhan, any message for the women? Ilhan, any? Thank you. I appreciate it. waata taawadayaaltaasi waxay ahayd Ilhan Umar oo v o a u suuragelisay inay fursad siiso ay kula hadasho kadib markii la doortay isla markaasina ay noqonayso gabadhii ugu horeysay ee muslin gabadhii ugu horeysay ee soomaaliya isla markaasina gabadhii kale ee iyaduna muslina ee ku biirta golaha kongareska ee waddanka maraykanka dabcan sidaad u jeedaan soomaali fara badan ayaa caawa halkan isugu timid iyo weliba dadka kale ee maraykanka oo dhammaantood aad ugu faraxsan inay Ilhan ka mid noqoto golaha kongareska ee waddankan maraykanka ee waxaan jeclahay haatan dadkii halkan isugu yimid ee soomaalida mid ka mid ah inaan soo dhaweeyo bal oo isagana dareenkiisa aan wax ku weydiiyo iga waran caawa maxay uga dhigan tahay soomaalidii muslimiinta ku uga dhigan tahay ee maasha allah waa farxad noo soo hoyatay in wad howska maraykanka nalu ku matalo haddaan nahay soomaali muslim baan dambe socon maayo doona taraamna dadkaan ugu galay dambaan waa salaamayaa dunida muslimka waata donald trump godkiisa dabcan uguma geli kartid waxaa halkan ila jooga nin isagoo dhallinyaro ah waxabadkay ugu qoran tahay waan soo codeeyey bal iga warra adigu farxaddaa dareemayso wallaahi caawa lama soo koobi kadana jeer anmagacaagay waa mustafa xaamid jibriil waxaan ku suganaa magaalada minnesora gobolka minnesora magaalada neapolis soo caawa lama soo koobi karo caawa farxadda keliya ma waxa ummadda soomaaliya u jeedaan in caawa faraxsan tahay because waxay u faraxsan tahay waxa weeye gabadhii koowaad oo muslim ah oo soomaali ah meesha u socotay waqtii washington marka wallahi aad baan faraxsanahay ininka fiodan aad baa maasantay waqtiga qaaligana waata aad baa umaadsan tahay nin dhallinyara isagoo halkan ila jooga oo dabcan rajo wanaagsan malaha isna ka qaba inuu mar un guulaysan doona magacaaga magacaygu cabdullaahi walaalay waxaan caawisaa u jeedaa halkan isku soo baa barnaamijkan dhammaanteen ama masuulnimaxalfad loogu dabaaldegayo guusha walaashan Ilhan Umar ay gaadhsay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay soomaaliyeed oo wax waaye fiirsan doonta wax waaye kongareska maraykanka lagu matali doontaa waa guul u soo yeetay soomaaliya idin oo guul u soo yeetay muslimka ku nool gobolkan waa faraxsannahnay dareenkana lama soo koobi karo walaashan waxaa la qaybsananaa aad baad u mahadsan tahay sidoo kale nin isagoo dhallinyaro ah ayaa halkan ila jooga walaal magaca adigana guuleed walaal maxamuud oo mahadsan tahay marka hore v o a da dhan waa salaamayaa marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo horta waa fariinta horta ku socota donald trump haye donald trump maanta la hadalo anaa keliya lama hadlin dadkeeda gobolka degan khaasatan district five
waxaan ku faraxsanahay gabadha la doortay waxaan ku faraxsanahay aniga oo markii labaad aan doorasho ka qayb galo maxamedow aan doorasho ka qayb galo Mareykanka joogay 18 sano ay xogaa waa joogay waa markii labaad aan ka qayb galo markaan hadda waxa igu sii dheertahay waa markii hore shaan basii loo barto donation campaign ka la dhiibo waa markii hore saciidana dhiibo macnaa waxaan dareemay qof iyo hadla aniga dhowr jeer ay weydiiso ay waxay tiri ka waran ma ku guuleysan karaa meeshaan haaba ay tiri waxaan ula tagay Keith Ellison wuxuu yiri ma inoo isgaray qoftan ku haboon tahay haaba uu yiri saasa markay ilaahan uu rajaynayay waxaan rajaynayaa inay waxaan rajaynayaa dad fara badan oo aad la hadli doonto iyaguna in ay sidaas oo kale noqon doonaan dadweyne badan ayaa halkan jooga dabcan dadka caawa halkan jooga waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee dalmayare oo isaguna ka sokow inuu meeshan heese ka qaadayay oo xafladii ilaahan loo dhigayo dabcan wuuna soo codeeyay laftiisa dalmar marka hore adigoo kusoo dhawaanay barnaamijka caawa iyo dareenkaaga iyo sida ay doorashadan kugu tahay boqolkiiba boqol caawa habeen farxad noo wada leh dhammaantayo ummadda soomaaliyeed meel walba joogto ilhaan keliya kuma guulaysan dadka minnesota waxay u noqon doontaa cod dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogto that's why igu kaliftay inaan annagoo shaqo kasoo wada baxnay soo cararno aan garab istaagno garabkeedaana taagannahay iyadana waxaan ka rajaynaynaa xilka loo doortay inuu ilaahay ku asturo dadkana ay wax u qabato insha allah aad baad umahadsan tahay dalmar sidoo kale caawa waxaa halkan aada u jooga dadka shaatiyada amaba jaakada ay wataan ilhaan cumar magaceedu ku qoran yahay ninkan isaguna waxa uu ka mid ahaa dadkii caawa dhan aan arkayay oo horey gadaal mar walba u soconayay magacaaga adiga oo igu bilaabaya caawa shaksiyan adiga waxay kaaga dhigan tahay wallaahi miyo anigu waa aqdaba waxaan dhahaa bartan timir ayaa lay dhahaa dagaalkaana horaan ugu soo jirnay waxay aniga iga dhigan tahay waxa waaye waxaan hore u arag weeye waxaan gabar soomaali ah oo islaam ah oo laga doortay oo kongareska loo doortay weligeed ma dhicin waxay iga dhigan tahay taariikh cusub oo noo bilaabatay oo gabdhaan aniga dhalay gabdhahayga maashaan aan keenay caawa waxay iga dhigan tahay taasaa keentay inaan saddexda gabdhood meesha keeno waa taariikh cusub weyn maxaad ka rajaynaysaa ilhaan iyo dadka kale soomaaliyeed la doortay in ay qabtaan ama ay u qabtaan bulshada soomaaliyeed wallaahi dadkeenu waa dulman yihiin sanadkii 2016 waxaa la doortay Donald Trump oo ah nin dhib badan oo dhinaca immigrationka iyo waxa waaye islaamka islaam nacayb uu ku jiro waxaan aaminsannahay gabadhaan waay gabar yar waa la fiirtay laakiin wadnaheedu intaanu leegyahay way la dagaalamaysaa Donald Trump waxaan aaminsannahay Donald Trump waxa waaye inay waxa waaye samayn karto ayaan aaminsannahay Donald Trump islaamka ma jecla waxa waaye immigrationka ma jecla dadka badow ma jecla marka gabadhaanu intii oo dhan way tahay marka waxaan dareemaynaa waxaan aaminsannahay inay waxa waaye la dagaalami doonto Donald Trump markii ay tagto Washington waa taad baad umahadsan tahay ninkan isaguna dhallinyarada ah oo ka mid a dadkii soo codeeyey ayaan jeclahay isna inaan dareenkiisa ila wadaago iga horra adigu maxaad dareemaysaa wallaahi shucuurteyda aad bay u kacsan tahay waxaan dareemayaa in aan guul gaarnay khaasatan guul aan gaarnay soomaali ahaan anagoo ku sugan Minnesota muddo ayaa soomaalidu halkan isku dayeen in ay ama cod dhiibtaan ama ay soo baxaan waxaa marar badan la dhihi jiray inay codeeyeen baa lagu qasbi jiray inay soomaalidu ay dadka hadda doortaan maxay kugu tahay horta in aan soo baxno oo aan codayno marar badan baa wuxuu nagu ahaa wax oo aan calashan waajib weyn naga saarneen laakiin hadda codayntii waxay noqotay wax shaqsiyan noo saameynaya annaga khaasatan haddii aan nahay dad ku nool cariga Mareykanka oo ku nool qaxootinimo ama migrant marka waxay u ahayd wallaahi wax arrin weyn oo maanta dhinaceena aan ka gaarnay in aan soo baxnay aan codkeenna muujinay in aan la hadalnay golo walbo ha ahaato golaha baarlamaanka oo Mareykanka ama dhinac walbo si aan u tusino inaan nahay dad weli oo hay codkeeda soconaya aad baad umahadsan tahay isaguna hadda waxaa halkan jooga nin kale oo dhallinyaro oo soomaaliyeed isaga ayaan fursad siinayaa dabcan dadka codkooda ku gortamay baad ka mid tahay sidaan u jeedo oo waad soo codeysay adna haddaad ila wadaagto dareenkaaga iyo farxaddaada walaal horta magacaygu waxa weeye Jamaal Shuriye Geedgale dareenka keliya caawa horta halkaan keena waxay tahay inaan xaqiijiyo ilhaan inay tahay qofkii ugu horreeyey dumar ah soomaali ah muslim ah ee u carara
jago noocaas ah. Xaqiiqatan waxaan kalaa laba himilo. Himilada koowaad aniga ilaahay waxaan wadaagnaa in xero qaxootu ku soo koray. Taas markaa waxay idrinsiinaysaa in aniga laftigeyga gaari karo riyo noocaas oo kale. Midda labaad waxaan ahay aabe, waxaan rajaynayaa gabadheeda yarta mustaqbalka idil in ayadana gaari karto himilo noocaas oo kale. Taa ina xaqiijiyo ayaan caawal kaan u bid. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu ilaahay ku guuleysiiyo arintaas, inuu ku guuleysiiyo noqotana mid dadkee dalkay u shaqeysa insha Allah. Kasoo himilooyinka wanaagsan ee aad sheegtay, maxaad ka filaysaa waxyaabaha aad isleedahay? Haa, waxaa la doortay gabar muslima, sidoo kale gabar iyo wiil kale oo muslima ayaa aqalka gobolkan loo doortay. Waxyaabaha aad isleedahay dadkii kale ee gobolkan joogay ma aanay qaban oo adiga iyo dadka kula fikirka, kula midibka, kula aragtida ay u qaban karaan maxay? Yes, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ilhaan inay u diyaarsan tahay inay qaban karto waxyaalo fara badan. Labada arrimood aniga aadkaan u dareenaa waxay tahay islaam naceebka, heerka gaarsiisan, inay wax badan imagekaas Mareykanka laga aaminsan inay wax badan ka bedeli karto. Midda labaad inay wax badan ka qaban karto shaqa abuurka. Aniga waxaan ahay qof bulshada ka dhex shaqeeya, runtii waxaan ogahay inay jiraan arrimo fara badan oo xagga dhalinyarada shaqada ka haysta. Arrintaas waxaan aaminsan inay wax badan ka qaban doonto. Waxaan kaloo aaminsanahay in arrimaha guryaha oo runtii ayada laftigeeda dhibaato kale ku jirto inay tahay inay wax ka qaban karto. Saddexaas arrimood dartood waxaan aaminsan ilmaha inay tahay qof kartideeda leh, awooddeeda leh, aqoonteeda leh, una furfuran inay bulshada Soomaali wax u qaban karto. aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddana waxaa dhinacayga joogta Siciido Shaaciye oo ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, isla markaasina muddo ka shaqaynayay sidii haween Soomaaliyeed ay u soo bixi lahaayeen, waxna u noqon lahaayeen. Dabcan guushu ilhaan keliya ma ahan, adiguna dadka guuleysada caawa ka mid tahay. Marka koowaad, ka gabar Soomaaliyeed ahaan hambalyaan ku leeyahay. Thank you so much. Kulligeen waa adi xataa ugu jirtaa. Waa tahay waxaad iga warantaa Siciido Shaaciye, caawa guushan u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaan muslimiinta, adiga shaqsiyan maxay kaaga dhigantaa? Runtii wax ma aha wax, yacni farxad aan soo koobi kara ma aha. Waxaan ahaa dadka ugu horeeya reer Minnesota, ilhaanna waqti dheer baan aqaanay. Ilhaan keliya maaha, dad badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay Hodan Xasan, waxaa soo baxay Siyaad Cali, waxaa soo baxay Maxamuud Nuur, waxaa soo baxay Ilhaan oo aanan yacni dinaay garayn karin. Waxay ii tahay hididiilo iyo yacni dhiirigelin aan dareemayo waddankan xuquuqda iyo sharciga iyo citizenka ayna siiyeen inuu yahay mid aan wax ku qabsan karno maadaama. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Siciido Shaaciye oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. caawa wuxuu ahaa habeen farxad badan marka la eego jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo sida ay caawa u dareemayaan farxad miisaankeedu aad u sarreeyo, maadaama ay gobolka Minnesota laba qof oo Soomaalihii ay golihiisa Kongareeska ka mid noqdeen, isla markaasina golaha Kongareeska ee Maraykanka ay ka mid noqotay Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo haddana qaxooti dalkan ku timid oo golahaasi ku biiraysa. Dabcan waa habeen Minnesota iyo Soomaalidaba taariikh u leh. Waa VOA oo Minnesota idin kale. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.